waxaan hambal iyo ugu horrayn leeyahay hoggaanka wacyigelinta sida hufan oo halkan uga muujiyey wadaniyadda iyo soomaalinimada khayrada iyo runtii firfircoonida wadaniyadeed ee ka muuqatay caawa heesaha ay horteenna ka qaadayeen kooxdu ankor. Waxaan leeyahay ayagoo isku duuban taliyaha hoggaanka, taliyaha kooxda, taliyaha howlgelinta iyo kooxda onkod, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Waa wax lagu farxo oo runtii dhiirigelin leh, mudanna in la isgarab taago. Waxaad ogaanaysaan in taliyaha ciidanku idin garab taagan yahay iyo taliye xigeenaduba. Waxqabadkiinnuna insha allahu tacaala aad ku horumari doontaan. Intaa kadib, caawa xafladdaani waxay ku saabsaneed oo taliyaha ciidanka asluubtu marka la sheegayo, hadda halkan laga sheegayay sababta u soo abaabulay ay ahayd arrintan. Taageeritaanka shirka ka socday malaha hadda waaba soo gabagabooba, baan rajaynayaa Jabuuti. Sababta aan u taageerayno haddaan ciidanka asluubtanana waxa weeye, waxaan dareemaynay isu soo dhowaasho inuu jiro, isu soo dhowaasho ka beddeleen sidii hore in ay jirto. Waxaan ku taageeraynaa oo halbowlaha iyo nuxurka oo ahaa fikirka shariifka ah ee madaxweyneheennu Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu ka qaatay iyo talada uu ka soo jeediyey sida Soomaalinimada iyo wadaniyadda leh ee mas-uuliyadda ay ku dheehan tahay. Run ahaantii, sidaadaba haddaan gees kuu kicin oo haliyay aadan lahayn aad dugsato, wax kuu dhaqaaqayay, wax kuu kala soconaya ma laha. Ummaddaani waxay kala tahay lama arko. Meeshay joogtaa joogtee horaa loo yidhi Soomaali Soomaali baale. Dhexdeenna waxa ku jiraahay waa danayste iyo fikir gumaysi oo na kala dilaya ayaa nagu dhex jira. Marka haddee raggu isku aragti ma aha, isku garasho ma aha, isku aqoon ma aha, waa la kala dheereeyaa. 30 sanaanu sii haabanaynaa inta dadka nagu iscunayo oo seeraha loo kala sameeyey. Taariikhda aanu soo marnay meelay adduunka dhacda lama arko. Waxaan nahay walaalo, isku diinaan nahay, isku dalaan nahay, isku dadaan nahay, isku af baan nahay, waxaan ku dirir karnaa ma jiraan. Laakiin waxaan ku dagaalamayno cid moogi ma jirto. Dana shisheeye waay, dana shisheeye. Marka hogaamiyeyaasha ninna waa gartaa, ninna way ka hoos baxdaa. Waxaan leeyahay madaxweyneheena maanta xilka haya wuxuu gartay, wuxuu gartay halbowlaha nolo kaga dhegan yahay, halka nolo kaga dhegan yahu gartay. Marka
gacantaadu waxaa la yidhi hadday sibiq kaa gasho waa laga soo dheeraandhiriyaa baa la yidhi. Dhudhub hadday kaa gasho hal mar lama soo dhuftee waa laga dheeraandhiriyaa baa la yidhi. Dheeraandhiriskii ku jiraa habeenba geed buu fadhiisanayaa, maalinba maxaan ku yidhaha taakuu soconayaa. Ugu dambaytan haddii ilaahay ogolaado wuxuu gaarayaa taargetkuu lahaa. Waxaanan aaminsanahay oo soomaalidu waxay tiraahdaa aniga nin rag iska saar, waxaan aaminsanahay kii soomaali sabbixi lahaa inuu yahay, soomaali kii samata bixi lahay inuu yahay. Sidaasaa ciidanka asluubta soomaaliyeed hoggaankeedu aaminsan yahay, waana sababta aan u taagannahay saacaddan. Waxaan leenahay Soomaali ma habaarayno kuwa walaalaheena ee naga leexsan. Waxaan leenahay walaalow, waxa dhimanaya waa wiilkaagii, waa gabadhaadii, waa xaaskaagii, waa walaalkaa. Hilbo sidoodaba hilbo isku yaal. Saafitaankeeda hilibkan, saafitaankiisu nolol iyo taariikh, midna kuu noqon maayo. Aakhirana ku guulaysamay, adduunna ku guulaysamay. Walaalow, dadkaaga aada hormoodka u tahay oo ku dhagaysanaya oo kula dhashay, ha duufine Ilaahay dartii dadkaaga u sii daa samaha inay ku raacaan qarankooda. Kitaab jaamacad u marta dalkan ogow, yoom min ayaam iqra kitaaba in lagu leeyahay. Adduunkan waxaad joogtaana waa yarta. Waxaad ogaataa dadkaagu inuu hiilkaaga u baahan yihiin, hiilkay kaaga baahan yihiinna inay tahay midnimo. Aniga khudbadaydu ama fikirkayga hal ku dhegaygu waxa waaye, aanu haddaan asluub nahay waxaan u diyaar nahay habeen iyo maalin iyo saacad kasta in aan taageerno dowladda oo madaxweynaha ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qayre. Sasaanka muuqda 30 sano darajadu hadba heer ha joogtee ayaa anigu mas-uul ahaa. Marna urur baan oda ka ahaa, mar xildhibaan baan ahaa, mar sargaal saraan ahaa, haddana taliixeeg ciidanka asluubtaana. Ma arkin beenna sheegi maayo sida ifafaaluhu u socdo, yacnii hoggaan saas u hagaaye ma aana arag. Maalinta qiyaamana Ilaahay i weydiinaya su'aashaas. Waxaa laga yaabaa inaad ragga barki hoostaas ka leeyahay jeneraalku muxuu been sheegay. Midda Ilaahay baa kala, yacnii maxaan ku irahda, kala saari doono midka xilkiisa guta iyo midka la kufa ama dadba. Madaxweyneheenna iyo rasaaraheenna waxaan leenahay go'aanka qaateen waa ku mahadsantiin, waan ku hambalyeynaynaa garabkiinaan taagannahay. Habeen iyo dharaar ma hoyanayno, ma harsadayno, fikirkiinaan idinla qabnaa, waana kugu hambalyeynaynaa.